مداركا عيقال يا مقالدة هرقيسة واحا ماانتا سيب بلاران لوغو سود ويي قناع صدا سيعي سلطان عبد قادر او كم دا قناع صدا يا شواوي رسو مالي لان قناع صدا هاني ايا واحا سود ويي مسؤولين كسعوتي لبدا حسب معارض او عديو وضاني او ديال سلادين وحقرا دي داد كليوادو تيرا بدان وحانا وغور انتي هالكاسي كهد لي قار كم دا او دياشي يا مدح دقمات كي كسو قيب قاتي سود وينت. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدنيا والدين. وبعد مانتا او اهرنتي مالين اربعه وحانو تشوغنا برحدا جرونكا ديارادها عاصمه هرقيسة وحن هنتي سود وينينا سعيد سلطان عبد القادر سلطان عبد الله سلطان ديريه او هنتي قناع سد وين ودن كيسنا هنتي وح بدن قشدي ابو ري شقا ابور بدن هنتي وحن الله نهاي كل سود وو ودن كاجو هويو وحن كل نهاي سعيد سلطان هذه أدوان كل سود وينينا ما أنت وحن هلكن كل سود وينينا قناع صدى سعيد سلطان عبد القادر سلطان عبد الله سلطان ديريه سلطان حسن سلطان فارح سلطان قوليد وحو قناع صدوه كم بدي هاي دتك وحقلك نو وحقلك قربها إن جا مغنا مدة دير هذه أدوان كل سود وينينا وح كل سود وين يا وح ويا دتكاجي دلكاجي وحنا كلنا سعيد فل يا فت فل فتلو كل سود دلكاجي هويو هذه أدوان كل سود وينينا in waxa halkan aanu ka soo qayb galay madasha soo dhaweynta loo sameeyay ganacsada Saciid Sultan Cabdi Qadir Sultan Cabdullaahi Sultan Diiriye waa saacad oo gaaban awgeed hadal wixii munaasabadan ku haboonaa waa la yiri aad iyo aadna waxa in u mahadsan dadka ka soo qayb galay title kale kasto kale sideen haday siyaasiyinta tahay in xisbiyada labada xisbi mucaarid iyo haday tahay dadka kale ee dantoodii muhiimka ahayd kasoo dhaqaaqay iyagoo soo dhaweynaya ganacsadahan dalka muddada dheer ka maqnaa Sultan Maxamed Xasan Ibraahim Saciid Sultan Cabdi Qaadir Sultan Cabdullaahi oo ah Sultan Diiri oo ah ganacsatada reer Soomaaliland ee ku nool qurbaha oo ah qof waliba jira ku muddo kara halkiisa wax tar qiimo leh u leh ummadda dibadda iyo gudaha shaqaalaha dad badan oo shaqeeyaan ganacsatada wax goola dalkiisa wax taraya maalgashi ku sameynaya waxaan leeyahay Saciid maanta ku soo dhawow Hargeysa dalkaagi hooyo ku soo dhawow magaaladii Hargeysa ku soo dhawow halkaad u dhalatay Saciid walaal waxaan leeyahay dhammaan dadka ku soo dhaweeyay iyo way salaaman yihiin dhankooda iyaguna waxa halkaas ka hadlay mas'uuliyiinta ka socotay xisbiyada mucaaradka ah ee Soomaaliland قناع سيد سعيد سلطان عبد القادر وحن لايه هاي قصود ودل كاقه هويو وحن هادي هال كانوا قم هاد نقيا مضح نقامات كا قناع ستادا سياسيين تا قارا هان لبدا حسب معارض وعدي وضاني ومدارك قصود ووي هاوين وينها وحن لايه هاي قصود ودل كاقه هويو دل كوا النبض ديوان قرين تبا كسعوتا سيب الله بقول بمانتا إيه كمانتا أفراد وطهايو قبل كمرودي تشيح قيب كم إذا إيه قبل كالساحل وحن لأيها يكو سودو ومركا مانتا هو مالي ونكسن وانا سودو وين إنه ورالك هي سعيد سلطان عبد القادر وانا كو سودو وين إنه مداركي ايربوت عقال انترناشنال ايربوت هرقيس حوي ان soo dhaweyntu way dhacdaa maaha sheeko ugu baah waa wax jira oo mar walba aynu sameyno dadkeenu markii naga maqan yihiin inaynu soo dhaweyno aynu ku soo dhaweyno dadkooda hooyo waana la warramo waa la sheegay waqtiga aynu joogno waxa weeyaan mar iminka ay gobolka maroodi jeex ay gelayso diiwaangelinta oo si fiican u socota ilaa iminka marka waxaanu leenahay Saciid walaalkay Saciid ku soo dhawow dalkaaga ugu dambeyna ganacsada Saciid Sultan Cabdi Qaadir ayaa waxa uu mahad celiyay cid kasta oo ka soo qayb qaadatay soo dhaweyntiisani aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadweynihii ilaa saaka taagnaa diyaaraduna ay naga soo yara raagtay cadceeda aad baad u mahadsan tihiin xisbiyada mucaaradka u cudiyo wadaniba halkan waxaan ka salaamayaa shacabweynaha Soomaaliland dhammaantood ugu horreeya walaalkay Sultan Maxamed Sultan Cabdi Qaadir iyo Cuqaasha iyo Salaadiinta iyo dhammaantood iyo madaxweynahaba
إن شاء الله ده سخيرة ديوان قلنتنا ينوجولي ده سو وده شرنا وينوجا وده شقين دونا قابب بدن بلقى عبنا يا حافظة هنا دامه هنا دولة ده حنا رونا يا نشجع يا ونلا الله يا هاي ده وبدية صندوقية ده لوب بدية تدك عبنا يا عبد الجبار محمد حسين تلفيشن كاريال حرقيسة.